anigu boards ku qarin baan u arkaa macnaha wareysiga wariyayaashu ay ka qaadayaan oo war weelay ogaadayo badweynta Hindi ay ugu kacday ummadu way ugu toostay balbari cagta aan u dhigno iyo waxba hadii aan diin la doono adigu marka maxaad aaminsan tahay hadda macnaheedu inay ka qoomamaynayaan way rabaan inay dhiqada ka baxaan miya aad iyo aad dadka xadka joogay way tashadeen awl bar raxan weyn iyo daarood iyo xawaale degenaa ma garad ayaguna atoobi waa la heshiyeen waxay ku dhahdeen adeero waa anagu nimankaydu ku soo duuleyna ma nihin nimanka soo dirayna ma nihin nimankaydu ku soo hagayna ma nihin kuwa al-shabaabkaana ma nihin xamar baa nimankaa laga soo diray wadadii xamar loo mari jirayna wataasa qaado annagana dhaafa yidhaahdeen ma u aragtaa marka annaga sir waxaan haynaa in xamar bufferson laga dhigi rabo oo la go'doomin rabo marka ree codkaabi ma u aragtaa marka macnihii in heshiiska masar ay galeen hadda balaayada ku soo socota markay arkeen ay ka naxsan yihiin ay rabaan inay beeniyaan de waayo wayba u egtaba of course macnaha wax qarsoodi karaba maaha wixii already caalamka ay galeen etoobiyana halba wax ka marashaatiina way mashagarad aad iyo aad marka macnaha waxaa ma dhagaysanayso ama ha beeniyaan haddana hadday doonaan siisi ha caayaanba way sidee u aragtaa macnihii airs baseka ceel berde iyo dowlow hadda lasoo dhigay etoobiya ay soo dhigatay si goboladan diyaaradaha soo galaya ay ula socoto warii codka xir waa soo dhawaynaynaa soomaali oo dhan waa soo dhawaynaysaa buuhoodla garoon diyaaradeed buu leeyahay aad iyo aad baan u jeclahay intaan buuhoodla diyaaradda ka raaco non stop bay dhaba inaan ka dego aad iyo aad waana meel la transit kusii noqonee toos buuhoodla baydhaba ama buuhoodla buurxankaba ama buuhoodla bu-aale ama buuhoodla kismaayo ama buuhoodla aalsa juba oo dhan aniga habayi kala qaadin ma garad aad iyo aad marka waxa weeye macnaha dadku waa toosay xilligii unaka unaka waa la dhaafay waxaan ka hayaa mid anaga aho hargeysa xildhibaan ka aho indha indha la yidhahdaa wuxuu yidhahdaa war intaa taqaaneen waa la dhaafay aad iyo aad marka intay yaqaaneen nimankan waa la dhaafay macnaha sheeka gaangiskii wuu dhammaaday isbaaradii sidii cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen xafiduhullaahi uu u sheegay ee uu u yidhi adeer anigoo 20 jir baan isbaarad diiday koonfur galbeeda ma yeelayo isbaaro qori wada aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga ra'yigiisi walaal ayaa qad ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu macalin aadan waa ku salaamay waxaan rabaa inaan ku darsado haween horay iyo xalay gobolka hiiraan ilaa xuduudii etoobiya internetku uu ka go'naa runtii markii arrimahaas aan u dhabagalayna waxaan ogaaday in beesha reer aw xasan iyo qolada la yidhaahdo makane iyo reer shabeele oo khilaafa dhulka dega in hub hordhac ah lasoo gaarsiiyey in barnaamijka hadda adiga aad ka hadlaysid ay qayb ka noqdaan oo ayaguna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen runtii waxa weeye arrintan waa wax ay soomaalida iyada ay gacanteeda ku kasbatay oo ay ugu horeeyaan hoggaanka dalka oo xasan sheekh la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo mahadsalaad maanta dalka iyaga ayaa gacan geliyey etoobiyana waxay xaq u leedahay inay xataa madaxtooyada duqayso runtaan kuu sheegayaa xeerka caalamigaana qaba waayo dal haddii cadowgiisa aad soo dhaweysato oo intaasoo dal u dhexaysa waa adigoo kusoo lumid tahay arrintaas ayada ah waa mid aan gacanteenu ku sababanay maanta cid aan ku eedinin haba yaraatee ma jiraan intaasaan rabaa inaan kula socodsiiyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga ah uu mahadsan yahay maxaa ku dari lahayd macalin waxaan ku dari lahaa horta ugu horeyn waan ku mahad celin lahaa adeega dhammaan inta ku xiran warbaahinta SMC waan jeclaan lahayn inay warbaahintan isku bedesho mid TV ah oo dadka ay dhan ka wada daalacdaan teeda kale aadano horta waxa waaye bulshada deegaanada koonfur galbeed degto aad baad u baraarujisay waa hore waxay ahaan jireen dad siyaasada lagu gaado waxay noqdeen dad feejigan oo siyaasada guud ahaan la socda meel alaale meesha ay u dhaceyso la dareemi kara teeda kale mid haddaan ku daro odayaashii daraad ku shiraayay magaalada muqdisho ee ka hadlayay qadiyadda
degan doorashada ee Koonfur Galbeed waxay ahaayeen kubi iibsaday deegaanka Koonfur Galbeed. Tusaale ahaan, Sheikh Hassan ayadoo lix gobol ay dhisan tahay waa kii ku keenay saddex gobol. Mid kale, Jawaare soo gudoomiyey baarlamaanka oo meesha ku fadhiyo 4.5 waa kii la marsiyay in Koonfur Galbeed saddex gobol laga dhigo. Marka dadkaas oo kale horta inay u doodaan masiiriga Koonfur Galbeed waa ma fiican aragti ahaan. Ninkan Cabdixasiis lafta garan la leeyahayna waa soo ku imaaday, waa ognahay, waa la soconaa. Marka laakiin asiga waa wuxuu ku fiican yahay maa nin guud ahaan khadiyada guud ee Koonfur masiiriga qof oo maahan ka geli karo gorgortan kama galo sidiisa gaalay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale wax walba kula saaxiibo muxaafid u ahaada maahan qof oo laga dhaadhicin kara mustaqbalyada guud ee Koonfur Galbeed shaki jilnaan maahan. Marka inkastoo uu ku imaaday doorasho aan la isku raacsanayn, laakiin waa qof mar walba u taagan horumarinta iyo ilaalinta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Saan la socono, marka waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed way feejigan yihiin, siyaasadii ay la socdaa waxaan oran lahaa taasina waxay ku gaareen inaad siyaasadii dhan aad u kalshaandaysay, aad bartay dadkii cadowgooda ah, dadkii dhulkooda ku soo feejigan, waxay noqdeen hadda waahor, waxay ahaan jireen dadka deegaanada ka soo jeeda, waxay qabiil qabiil iyo waxaasay isku fiirin jireen, hadda tii way ka gudubtay, waxay yihiin dad guud ahaan la socda siyaasad, aanan qofku macaaridin qabiilkiisa iyo wuxuu yahay iyo ay guud ahaan ka fiiriyaan qofku wuxuu u qaban karo deegaanadiisa. Marka aadan usoo dhaweynayaa in ciidamada dowladda Ethiopia ay deegaanada Koonfur Galbeed lagu soo dhaweeyo ilaa iyo 4,000 loo xiro, waxa waay Soomaali xilligii oo maxay ahayd oo laisku gaadi jiro oo Soomaali waa mid waa la dhihi jiray oo way dhammaatay. Kosor waxaan aragnay inay Soomaali ahayn qof walbana uu hadda beelahan hawiye oo kale ay mar walba ay usoo hamitaagayaan in deegaanada Koonfur Galbeed oo kale qayb qayb ula kacaana qayb qayb u goostaan. Xilligii Shariif Xasan oo kale Koonfur Galbeed ayadoo lix gobol tahay saddex uu keenay, wuxuu kaloo keenay dadkii deegaankii degnaa xildhibaanadii ka badnaa meelaha aan u dhalan deegaanadan, xildhibaanadii dadkii deegaanka u dhashay sida Koonfur Galbeed u dhashay way ka badnaayeen. Markii aqalka sare la dhisayay ayadoo dadkii kaalmin 16 ay aqalka sare ay qaateen 8 ay la soo siiyay, ma aysan noqon inay ka diidaan oo ka dhiidhiyaan oo nama qaadanayn inay dhahaan. Saddexdii gobol oo Jubaland marka la dhisayay xataa kama gorgortumin, maadaama saddex gobol aad nagu diriqiseen sheerka ugu badan ee Jubaland anaga la yeelanan maysan dhihin. Hadday noqon lahayd golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, deegaanada, gudoomiyaasha gobolada, degmooyinka, xataa kalama gorgortumin. Marka aadan aadan u mahadsantahay hadalka kugu dheereen, Allah ku caafiyo. Waxa waay SMC waa warbaahid lagu kalsoon yahay, dadka Soomaalida dhan ay warbixinada ka daalacdaan xaqiiqdana ka hadasho oo aadna u eexan. Marka aadan kaaga macdalinay aadan aadan u mahadsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalka isaga. Gabar baa qad ku jirta sidaan rajaynayna wiil soo dhow. Hello. Ha, hello. هذا الخط هو كيف تم حق درنا. ما انا انا بس. ورا الكلاقات كجرا لو. Hello. ورا. هذا الولد. سوي حرسة معلن. الله يفهم كجرا وها سودو. Hello. Hello, السلام عليكم. وعليكم السلام. سودو. السلام عليكم ودك ابو خدان وبحنتاد ابو خدان ممكن تاك غدبو رايي كديبته هورتو marka ugu horeysa de waxa Soomaalidu ku mahmaadan in aan ku rari doonin niman ku furi dooriyo socorran nimanka maanta dalkeena doonaya inay dhibaatooyinka galiyaan innaga iyo dalka aan walaalahanahay ee diriska nahay inay colaad ina dhexdhigaan dhibaato inagu furaan wadadan xuduuda deganeyn wadadan dhibaato kasoo gaarisa iyaga ay yar tahay ugu talagalay ummadaha kale inay baabiyaan oo ku baabiyaan waxa ay ugu doonayaan iyo interestooda ay ku baabiyaan
wax haba yaraatee maanta inagaga xidhan masar oo inuugu heelino wax alla haba yaraatee wax ka heli mayno waa fakhri waxba ku tari mayso deris ma nihin islaamnimo maaha niman islaam sheeganaya maaha islaamnimo ugu heelin mayno annaku ugu heelin mayso waxaan maanta intaynu fogeyno etoobiya shisheeye kale usoo dhaweysanayna waxa weeyaan waa siyaasad xumada iyo gurcanaanta xasan shiikh iyo tiimka meesha fadhiya ee doonaya inay ummaddaas dab iyo dhibaato ku shidaan waxaan leeyahay dowladda etoobiya xaq bay u leedahay meel kasta laakiin dad baa waxay yidhaahdaan dowladda etoobiya oo kristan masarna waa muslim saasaa macnihi aan isu taageerayna ma jigjigayo gooda iyo dhagax buur baa kriista noqday miyayna dad soomaaliya halkaas deganayn oo ummad soomaaliya muslimna deganayn ka masar casiisi axmed aabi iyo siisi ninka la yaado maanta islaamnimo ah aabi axmed baa u dhow marka xaqiiq lagaga hadlo labadooda markay noqoto aabi axmed baa islaamnimo u dhow way masar kullis oo muslim maan ma kristan baa ku nool masar ma boqolaal bu kristanaa ku nool ka xukunka hayste u la hadlay u la fadhiya ma muslim baa isagu yaa yiri waa muslim ka ka saxaxaynaya wax ma muslim baa war dadka iyo waxaa khaldinay naga dhaadicin annaga etoobiya wixii gaboobay ee cuqdadii iyo colaadii laga tegay ee ummaddana iska ilowday waxaan doonaynaa geeska africa inuu nabad iyo xasilooni iyo wadaganaansho iyo wada noolaansho ku noolaado gaariga ka yimaada arda sabab baydhabo tago xamar tago garowa taga hargeysa taga sidaasi laguga tagaano arda sabab aanu tagno laga daayo ummadda geeska africa dhibaatada haysata abaaraha haysta colaadaha laga saaro gaajada laga saaro in qarinka la qaato la fikraan la doonay qori inuu maanta xasan shiikh iyo ninka la yaada mahadsanaad dadka qori u dhiibaan ilaana dagaalamo dabka dad ku shida waa laga aqbali maayo koonfur galbeed waxaan leeyahay iyo dhammaan maamuladu waa inay dantooda raacdaan etoobiya walaalla noqdaan qoriga la dhigo laga fogaado dhibaatada haddii ilaahay ku yidmay ummadda waatinimo iyo lagu wada noolaado wada deganaansho iyo wada noolaasho waxaan leeyahay maxaa ka galayaga ummaddaasay ku gubayaan waxda wato dhibaataday ka faa'iidaan colaadday ka faa'iidaan dagaalkay ka faa'iidaan waxay ugu badisaa iyaga soddonkii sano ee lasoo socday waxa dalka gubayay ee marba dhan dab kaga qabanayay ee marba gaas ku shubayay ee waa iyaga weeyaan kana gaboobi maayaan ilaa labada gacmood la xidho waxaan halkaa wada jeedinaya shalay dhibaatada waxaa noo keenay gruubka aadan madooga waday iyo nimanka baarlamaanka waana la ummadda soomaaliyeedna way habaartay ummadda islaamkuna way habaartay waxa soo socdaan garan waxa jooga ma garto way ka way ogaayeen waxa soo socda nimankaas markay xukunka ka yimaadaan inay fidmo iyo dhibaato iyo kala barakicin iyo qalalaxsay wadanka abuurayaan masar ma doonayno waxna looguma jiro islaamnimona nagama dhexayso waaltinimona nagama dhexayso waa dad dee banaanadan waa banaanka ku nool kuwa waa deriska anahay ama gaal ahaadeen ama islaam ahaadeen kuwaasa ilaahay iskaaya baday kuwaasa ilaahay iskaaya xejiyo nabad iyo ummadu soomaalidu waa inay taageerto aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay ku mahadnaqaya soomaalida qaar baa waxay leeyihiin masar waa dad muslin ah annagana waxaan nahay dad muslin ah marka etoobiya waa kristan etoobiya marka inaan garab siino ma ahan masar inaan garab siino weeye marka laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye masar kristan ma leedahay mise ma lahan etoobiya muslin ma leedahay mise ma lahan su-aalahaasi ummadda soomaaliyeed iyagaa sabuuradda uga jawaabi doona kolley dad masar yaqaana etoobiyana yaqaana way joogaan hinda soo dhow marka adiga ka maqan tahay wada anaga indhamahayno iyo dago waa fahamsama laakiin dad badan oo hadlaayo oo wararka soo tabinayo way joogaan soomaan aniga iga fiican may annaga waxay sheegaan inay baani iyo naxli wadaan bilaabo u aragna xaqiiqda markaan ka hadalna sababto dad barbar u raran ma la wadi karo waxaan rabaa horta walaalo allaha ku caafiyo caafimaadka taam allaha ku siiyo allaha u naxariisto inta ku dhimata magaalada markana shalay gudoomiye waafo miskiinkaas allaha u naxariisto hore marka labaad xasan waxa ay wadaan waa waxaan dunyada hadi garnay waxaan maleysaa nin
si aan loo khaldin waay dadba waxay dhahayaan masar waa muslimiin saasan u taageerayna ku soo ku soo may ma qashaad baadan okay marka waxaan rabaan garanay inuu ilmo xaroora iyo jooyo u shakeynay in karto siisi marka waxa shaqo tagna wuxuu intina tafaqna waxneeda waxa waa isku afbaranay waay xaqiiqda marka laga hadlo way fahamsama maaha marka inay ruximaato shakad waxa uu soo qaatay markaas ayay ahayd xasan inuu kab waxaan la garnay ama isla gaarnay ka jira markaas ayuu jidka u furnaa way fahamsama has yeesho marka laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo sababta hadda keenaysa inay inkiraan maxay tahay ma culays baa soo fuulay ma cabsi baa timaaday maxay kula tahay adiga cabsi marka waxaa leedahay nimankan ma cabsadaan ee ma xishoodaan ee way cabsadaan demo jadiid way hinday adigu waxaa tahay gabar hiraabaa tahay haddana xisaabta hiraab way kusoo xumaanaysaa soomaali oo dhan baa laga goyn rabaa keligoodaa rabaa bufferson in looga dhigo xamarta unukaale ay dhahayaan nafsadeedaba in laga xiro baydhabana ma arkaysa ay dekada yeelato erobor ceelabya laga sameeyo maxaad marka taasi aad dadkaaga u sheegi lahayd waa istaahilaan aniga kuwa siyaasiyiinta isku sheegaayo oo tallaabada dheer oo afka dheer iska daa wax kala bsan waxay istaahilaan qoorta in loo dheereeyo runta markaan kuu sheego ay fahamsama annaga nin dhiigi caba nin islaameed xal dhaxay nin guri belilaqo ku haysto wuxuu noo sheegaayo mal shacabka iyo siyaasiyiinta isku shaqo isku maad walaalkay way fahamsamaa ha loo dheereeyo qoorta in gurka laga goolaystaalen mid kalaan rabaa inaan kuugu daro maalindhaweed waxaan arkay wasiirka hadda oo joogo xamse oo dhahaayo waddanka dagaalaha ka jiro soomaalida nimankan shabaabka shacab iyo dowlad waa inaa isku duub maxaa isku duubnaya hoostooda iyagaaba ah shabaabe war fadhiyaan shabaabe maxaa laga doonaa meel kale kuwa jooga billada maa laga saaro oo maad karisha marish kamid yahay xaqiiqda marka gurguurta laftigiisa shabaaba runta marka laga hadlaba way fahamsama su-aal haddaan ku weydiiyo shabaab haddii wax shabaab la yidhahna ma jiraan aan aaminsanahay hadday shabaab wax dilayaan waafow shalay shabaabaa dilaa la yidhi annagoo og in mahadsalaad iyo ay dileen iyo karataay hadday shabaab wax dilayaan xasan sheekh markii daljirka daasoon uu wareegaayo maxay u dili waayeen halo halo hinda waxa weeye qadka ayaa ka go-ay aan umalaynaya ma ogi idano ma arkaysa qof kalaa isoo qabanaya dhowr jeer ee soomaalida su-aasha aan rabno inay ka jawaabaan mar kale waxaa weeye masar christian ma leedahay mise malahan ethoobiya se muslim ma leedahay ilan culimaan arkay la iisoo diray iyagoo dhahaya masar waa muslimiin marka ethoobiyana waa christian marka masar aan taageerayna hey soo dhow halo halo anaa kugu soo okay waxaan rabaa dadka inaan waftimiyo masar boqolkiiba soddon waa christian toddobaatan boqolkiiba waa muslimiin laakiin hadda xilligaa la taagan yahay masar awoodda muslimka waxba kama aha waayo ninka hadda hata meesha waa nin yahuudi ah oo ah yahuudi hoostaga famil ahaanna yahuudi oo maarata dhalashadiisa ay meel kasoo jeedo mid kale waxaa hadda beesha hiraab ku dhaliyey cabsidan hadda soo degdegtay tahay soomaaliya boqolkiiba 85 waxay garab u noqotay ku ixtiraamay darisnimada iyo maarata muxuu ahay saameynta ay ku leedahay ma fahmaysaa annaga hadda wax aan fiirinayno waxay tahay waa soomaalinimo ma aha hiraab iyo daarood iyo digil iyo marifle ma aha hadda waxa aan fiirinayno waa soomaalinimo meel alla meeshii soomaali oo nabadda laga taageersan yahay oo dalka iyo dadka in nabad lagu noolaada laga taageersan yahay ayaanu nahay annaga ciddii qabiil dabada la gelaysa ayaday u taalaa waaya intaasaan rabaa inaan dadka la wadaago aad baad u mahadsan tahay ma arkaysa inkastoo fadhiga uu idhibaayo waxaan jecelahay dad inaan halhal siiyo haye
محاك دار الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. إيه سوق قابي؟ ولا مر إن شاء الله والله كي معافية مر أنا قاعد حتى الله ودن ميت كميت دحم سوقنا هاي ويليهين كريستان أنا حتى واقعنا ده حقنا جستو كريستان يتوبين ويليهين ده المسلمين ما كناش عقوب حي ولا كيلا. عاد بعد ما سنت هاي ولا الكا إسقى رأيي سايم محاكو داري لا. هلاو. هلاو محاكو داري لا. السلام عليكم مصر سو كم هذي مصر إيو إتوبي. ها لكن سوق جاب. وسوق جابنا السلام عليكم وإن السلام كل جي. مصر طبعا سنة كور أنا مش جو بس مثلاً بش الماء وده مسوي جوري. شن مليون وقال عجبت ما فهمتي. وطبعا سنة كور إلى الله بيتم. هذه لو في ريا مسلم كونول مع إثيوبيا كونول دي أبريه إن دتك قال ذا كبر مثلاً إثيوبيا دتك إن الويجوا وع إلا تاجر مصر مصر وتوك محوها إيش السودان أو دو السودان هاد وحي ليه شيء سالد هاي محوها إيش إثيوبيا السودان ولقد مأمن يسقف مصر يا السودان محوها قالوا بعود مصر وتوك أنا كونول فراغ في كرب حيان هاد وحي كشيعن محوها وحي شيعن شيعن wax kale gadaashiisa ka dhayn marka waa tuu dadkaasi taalad ka dhaliin qeyr askuugna ilaahay aad bay u mahsantahay gabadhaasi walaalayaal mid iyo laba ayaan chaani siin doona laakiin dadka gadaal ka soo galay warkaan u dulmari doona hadii ilaahay u karaali noqdo riya baalkaas iga gaabi adoo raali ah warkaan idin gobolka bakool ee mainland iyo dowlow gobolka gedo ee mainland isla markaana hubka loogu talagalay in deeradaha lagu soo rido ee dheereeya way soo dhigtay ee Ethiopia gobolada Soomaaliya inta badan inay gacanta ku dhigtay rabta iyadoo la wada shaqeynaysa maamul goboleedyada ee ciidamada digil iyo mirifle iyo kuwa Ethiopia oo isku dhafan dhulkan lixda gobol loo yaqaano gedo bakool bay shabeela hoose ila jubooyinka ila iyo kaxda shiiqaaleed meesha loo yaqaan maanta ayay rabaan in markaysay digil iyo miriflaha iyo inta la socota qoomiyada Maylan inay xidhaan dekedda marka iyo baraawana ay ka shaqeeyaan Axmed Madobana ay ka saaraan Kismaayo ay u dhiibaan dadka reer Maylan Kismaayo saddexdan dekedood in ay ka madax bannaanadaan qolyaan hiraabka ah marnaba saameyn aanay ku yeelan xitaa Kenya hadii ay damacdo inay difaacdo Axmed Madobe in ay toos ula dagaalamaan taasana keentay in Kenyaatiga warbaahintooda maanta ay soo qoraan ay dhahaan Sergey Lavrov wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka inuu maanta wareego qaaradda Afrika maxaa keenaya Ethiopia ula jeedaan qodobkaasi hadda fahamtay intana gobolka Hiiraan qabaailaadka degan xawaadla ugu horeeyo ilaa mataban garoore bankaan ilaa fiidow inay qabsadaan markaas kadib buffersonka Addis Ababa laga difaacay inay noqoto Muqdisho iyo Shabeelaha dhexe qorshaha waa sidaasi magaalada Baydhabana airport ku yaala ee Shati Guduud loo yaqaano in garoonka ugu weyn ee Soomaaliya uu noqdo kan koobaad haduusan noqon kan labaad kaasoo qalabka lagu xiraayo taawarka Turkiga hadda laga soo qaaday oo Addis Ababa la soo marsiinayo iyadoo Abdi Aziz lafta gareenna uu cadeeyay si aad macni furan sida aad aragteen in runway-ga la dhameeyay diyaaradaha caalamiga ay ku soo degi karaan isla markaana hadda loo diyaar garaynaayo qaybta backing-ka diyaaradaha ee macni habeenkii la seexin karo taasoo ka dhigan in Addis Ababa, Ethiopian Airlines, Turkish Airlines iyo diyaaradaha gobolada aadaya Soomaaliya isku xirka garoonka ugu weyn laga dhigaayo magaalada Baydhabo. Dekadahan baraw iyo markana degdeg looga shaqeeyo si Muqdisho fowdooyinka Addis Ababa looga soo abaabulo mar walba. Marna Addis Ababa ku tukanayna loo yiraado marna markaysay macnihi oromo loo soo kaxaysto marna tikre si ay uga badbaad Addis Ababa in albaabkan la iska mooso marka walaal baaqad ku jira isagaan jaan siinayn haye.
maali waxa laga hadlayay muslim iyo kristaan iyo masar iyo meesha la yiraahdo iyo ethiopia iyo marka dadka waxa raayay xusuusiyo 1995 iyo 1991 markii xamar dagaal ku dhacay dhammaan safaaradaha carabta masar suuudi waxa weeye marka mareykanka lagu qaaday ma garatay ma maqlaysa horta oo lagu maqlaayaa soo gaabi ha ka bacdi waxa dhacday markii aynu qaxnay balaayada inuu dhacday inkaarta inuu dhacday wadamada carabta macnaha wax macnaha wanaaga kamaynu helin macnihii wuxuuda iyagaa dhulkooda ay lahayd dadka waxa rabay inuu soo siiyo dana waara jira macnaha arintu muslim iyo gaala ma aha muslimnimada cid waxba inaguma tarin xaqiiq hadii la rabo run ordagan baa lagu tara muslima wax turkida marka waxaan rabaa dadka inay xusuustaan masar biyaheeda iyada raadsanaysa inaga hubadan inaga tiro badan uma baahna inaga hiil inuu uguma baahna waxa weye biyahooda waa dana iyagu leeyihin inaga danteenu maxay tahay inaga waddankan 30 sano dowlad ma lahayn xuduudeenna waa bannaan tahay abaaraa jira inaga marka uma baahnin inaan waddankan badan dariska inala saaxiibada leh intaa dowladda ay ahaayeen ee hubka iibsanayay sanadkii ugu dambeeyey military budgetkooda wuxuu ahaa qorshaha miisaaniyadda ciidamadoodu ilaa 300 milyan ilaa 700 milyan bay ahayd sanad walba yar waa sanad walba ciidankooda joogtada ah ee macnaha qoran ee la yaqaano marka liibolka laga reebo maleeshiyaadka waa 300 ilaa 400 kun saaxiibay leeyihiin marka inaan macnaha dagaal aynaan inagu rabin haddii inaga ay inoo yimaadaan xaq baynu u leenahay inaynu isdifaacno laakiin inaan doonano oo ma garanaysaa dhibaato la aadno macnaha inuguma fiicno ma garan ishuga maaha muslim iyo gaal dadba waxaa laga hadlayaa marka su-aal hadaan ku weydiiyo marka ethiopia si aan isu difaaco waxay tiri mar walba muqdisho waxaa laga soo abaabulaa dagaalo marka tookadan shabeelaha dhexana dadka degan sida shiidlaha iyo dadkaasi hubka maanta waa la siiyey dhulkan mailand waxay dhaheen ilaa iyo eraborkan waan u hagaajinta kadaa waa u furaynaa ilaa iyo kaxda shiiqaaleed ama x control f gooye ayaa ay goosanayaan si aan u badbaadno marka sideed u aragtaa adiga taasi horta arrintaas arrin aan anigu soo dhaweynayo horta ma aha waddankan waxaan qabaa waddan markuu waddan soo galo ujeedada waddankaasi leeyahay baa muhiima ma garatay marka laakiin xaaladda soomaaliya haddaad eegto waddan qaybsan oo hadda sida adii sheegayso macnaha qaybsan oo burbursan oo qabiilooyinku kala raacsan yihiin ma garanaysaa danagaad waddamo kale wayba iman karaan oo macnaha cidba ma weydiinayaan laakiin macnaha waa ku fahmay maxaa keenay marka madaxtooyada soomaaliya maantay iyo shalayba waxay beeninayaan masar inay heshiis la galeen maxaa beenintan deg degaa keenay ma cabsi iyo culays baa soo food saartay maxaa ku sifaynaysaa ulaayda waxay u eg tahay wixii macnaha dhuuse la moodayba xaar noqday baan u malaynaya ma garatay marka hore waxaa la islahaa waraaqa inta lasoo saxeexo oo waxa masar rabto la yeelo ayaa lagu nabadgelaya ma garatay waxaana muuqatay inaan lagu nabadgelayn laakiin waxay ahayd mar hore in la arko waddankan xuduuddiisa ciidamo difaacaya ma jiraan askariga ethiopiaanka xuduudda kasoo gala bakool 2 toddobaad buu ku imaan karaa xamar ma garatay ciidamo soomaaliyeed oo hortaagan ma jiraan ma garatay way su-aal haddaan ku weydiiyo soomaaliya maantay ma iska difaaci kartaa ethiopia in a sense waa iska difaaci kartaa hadday midaysan tahay laakiin sida hadda ay tahay ay qaybsan tahay iskama difaaci karta sida hadda ay tahay haddaa ku qiimaysid ma iska difaaci kartaa iyadoo xasan sheekh maxamuud iyo gruubkiisii qabyaalad ay ku taamayaan oo ay rabaan dhulka digil iyo mirifle inay qabsadaan waa iska adag tahay waayo dadkii fiiri ethiopiaanku danay leeyihiin waa ognahay danaan soomaaliyana waxaa danta ugu jirta iyadoo midaysan inay xiska celisaan cudu iman laakiin xaaladda xaqiiqada ee maanta jirta waxa weeye haddii dadka soomaalida ee marka degan iyo baydhabo degan ay aaminsan yihiin waxna ka jiraan in xamar lagaga soo duulayo oo dhulkooda lagu haysto
abaalna macnii waxba aan loo celin iyo dadka digil iyo mirifle oo waafa u dambeeyey shalato lala dilay si gobolkooda iyo dhulkooda loo qabsado ma kula tahay marka haddii Itoobiya hub ay soo siiso ay tiraahdo dhulkeenna ku difaacda in ay xasan sheekh taageerayaan oo duulaan ku ah dhulkooda? Walaahi niyow hadda waa su-aasha waad ku celisa, waa isla iyadii un waa qaybsannahay marka qabiilooyinka ishaystaa dee hubka meesha rabaan bay kasoo qaadanayaan magarad marka dadkana waxa weeye haddii qofka soomaaliga uusan qofka soomaaliga aaminsanayn hadduu Jawaar joogo iyo hadduu Baydhabo joogaba oo uu cad u arko dee sidii jabhadihiiba saasay ku samaysmeen marka ima muuqato inay arrintaas macquul noqonayn waa aad bay loji ku tahay. Hadallada hadda aan maqlayana anigu waxaan jeclaan lahaa waasaan jeclaa inaan Itoobiya Soomaaliya soo gelin oo Soomaalidu arrimaheeda ka wada hadasho, laakiin waxay u badan tahay xaqiiqada marka runta la eego inay imaanayso inay dad Soomaaliyeed soo kaxaysanayaan, inay hubaynayso inay ajendayaal la kala leeyahay la kala fushanayo. Aniga saas ila moodaa, laakiin idea-da aan jeclahay waxa weeye inay soo gelin dowladdu la hadasho, laakiin waxaa ii muuqatay dowladdan dadka Soomaalidu 95% kalsooni kuma qabaan. Magarad aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Cali Gaaf Abgaal iyo ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay raxaweyn qowmiyadda Maylan ayaa shalay isku farasaaray. Isfarasaarkana wuxuu ka yimaaday kadib markii ilaalada Aadan Madoobe lagu yidhi eelay madaxtooyada ma soo geli karto. Markii sidaasi ay dhacdayna, isla ilaaladii Aadan Madoobe ay 360 digrii ay ku xireen ilaaladii abgaalka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo kooxdii Nabad iyo Nolol ee dowladda ka tirsanaa oo iyaguna ahaa askarta ay si toosa u taageereen ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka. Nimankii raxaweyn ayaa qabsaday Villa Soomaaliya ee isla markaana hubka ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi, kadibna ciidamo gurmad ah oo dhexdhexaad ah ayay tagtay in kala dhexgalo ay kala dhexgalaan ciidamadaasi, taasoo Aadan Madoobana lagu qanciyey inuusan arrintaasi ka hadlin, lacag loogu bedelay lacagta qaadka qayb looga ogolaaday. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahay? Aadan, salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Waa ku salaamaya adiga walaalaha kaleeto kugu xiran oo macaamishaada soo dhow walaalkaan. Insha Allah, insha Allah. Walaalkii arrintan horta saddex qodob oo kooban baan ka hadlayaa. Qodob waa arrinta ku saabsan Itoobiya iyo Masar, keebaa muslim badan dabcan waad garanaysaa waa laga yaabaa, laakiin dadka itixaanka qaasad karto inay ka timaado. Itoobiya waa 190 million oo 190 wax yar dhuma waay, Masarna waa 89 million waay, 35-40% waxaa la yidhahdaa Egypt waa Christianity, kuwaan kaltana waxaa la yidhahdaa 70-75% waa Muslim. Itoobiya almost 20 million bay dheer tahay Itoobiya, ay dad badan tahay maqlisaa. Marka iskuma dhowa wax badan Itoobiya muslim badan, iskuma dhowa wax badan, iskuma dhowa. Laakiin culimo waxaan arkay dhahaya Masar muslim waaye, marka annaga muslimkan taageerayna Itoobiya waa Christian. Baa xawaki baa xaasi, yacni waa iska dadka xukuma Masar Itoobiya ayaa waxay yihiin dad Christiania oo boqortooya oo la ilaaliyo Abyssinian oo kooban oo la yaqaano, laakiin populationka dad ahaan 70-75% waxaa weeyaan waa dad muslim ah oo weliba sunni ah. Meesha nimanka Egyptianku ayaga badaxda xukuntaa waxaa taha muslim always, laakiin shacabka diin ahaan
85% ayaa kristiyaaniya ma garanaysaa marka waa xukunka madaxda waxa laga hadlayay haddii shacabiyad iyo diin la yiraahdo waxaa diin badan waxaa dad badan etoobiya waxaana muslim ku sii badan yahay etoobiya laakiin dee masr waa wadan taariikhda xagga islaamka taariikh kula waayay sideed u aragtaa marka macnihii etoobiya in ay difaaciye ay soo dhigatay ceel berde iyo doolow xamarna ay rabto ilaa isiin ka dheer hiiraanna maaaaferson inay ka dhigto dhulkan jabeella dhex waaba meeshaan u socda exactly meelaha u socda weyaan intaan marka waxaan kusoo gabagaba dhanka u tegaya islaamka u tegaya haddii egyptian ay muslim ilaalinayso lacagta ugu badan ee la siiyaaho waxaa lagu siiyaa baaba reer falastiin baa lagu siiyaa aawa yaban aawa falastiin aawa libiya aawa dadkii waxaa dhaqaalaha lagu siiyaa waa baabiinta islaamka lagu siiyaa taas arkaysana waa tegaya arrinta labaad oon raba inaan ka hadlo waxa waa arrinta etoobiya ma la diraynaa etoobiya cadowbaan ahaynoo waa soo dagaalayo dadkii iyo dalkii naga haysay maanta ayagii baa degan ismaamula waa nabad waa dad soomaaliyeed dhibaato ma qabaan okay maxaan uga baahannahay nabad baan uga baahannahay walaalaha soomaaliya degan soomaali galbeed deris wanaag baan uga baahannahay wax wada qabsi baan uga baahannahay walaaltin uga baahannahay cadaawad maanta etoobiya naola kusoo rari karaa ma jirto madaxweyne xasanna waa ogyahay inuusan inuusan cadaawad etoobiya nooga abuuri karinin inuun soomaali maanta way waa fahmay laakiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud afayeenkiisa hadda wuu beeninaya haddana isagoo isburinaya wuxuu leeyahay wax heshiisa lamayna soo gelin maxaa taasi keenay baad isleedahay ma culays baa jira walaalo laba waxba waa keenaysaa kow kamay fiirsan hadalka inmotion xasan malahan bas siyaasadeed oo foreign policy waa baseless waaye malahan wax bas iyo aragti siyaasadeed malahan farmaajo iyo dowladii koosa meelo marmaray oo magaca iyo shoof oo rikaad usoo dhaweedin karo wax sameeya ka tahay qodobka horta yani waa iska socdaan they don't even know wax samaynayaan foreign policy agenda malahan wasiirada arrimaha dibadda oo u diyaariya malahan taas ma rabo inaan waqti geliyo arrinta haddaad sheegayso leedahay maxaa keenay inay ka cararaan haddana ay beeniyaan horta xasan raggiis run ugu baranay soomaali run ugu baratay weligood waxaasan samaynay oo runa noo sheegay weligood ama mucaarad ha noqdeen ama horduwada noqdeen hadda waxaa laii sheegayay sila soomaali ilaa iyo habeen hore inay isku waasheen xasan asxaabtiisii waa niceebeysay balaayaa nagu dhigtay dadkiibaad naga horkeentay etoobiyaad naga horkeentay maamuladu waa tageen qabiiladu waa tageen etoobiyay aadeen xamar baa laisku ima asagii bay qoorta u galeen wuxuu kari waayo wiliyar wuxuu ku yidhi orodo meesha istaagoo saxaafadda waxaa ku tiraahdaa madaxweyneheena ma sheeginin afkiisa ma soo marinin daamkii annaga waxaan haynaa villa soomaaliya inaysa caasinaayeen lifekan ka sheegaayey in ay isku buuqeen oo ysa caasinaayeen waana lagu soo socdaa soomaalida badankeedna etoobiya ay soo raacday af gooya lasoo dhaafi rabaa way noo dhammaatay taasaa keentay in la beeniyo marka beenintaasi ma ku filan tahay yes horta beenintu wax shaqaynaya ma ahan way dhihi mmadkusoo hadday ooyadaan galgashaan xataa ooyaan xataa aadan ka dhegaysanaya qof gabar iyo wiil soomaali dhegaysan maayaan hadday ooyaan waayo runan ugama baranin war xasan kasoo yeeray xaafiiskiisa inaan qof soomaali qaadanaynin way ogyihiin laakiin at the least etoobiya maqashiya ka tahay hadday etoobiya maqashiyaanna masar waxay lamid tahay iyadoo uga baxda ballantii inay qanciyaan etoobiya macnaheedu waxa weye haddana waxaan ku ballan furnay masar baan ku ballan furnay front of macnaha madaxweynahan oo meesha taagan baa loo sheegay lagu yeeri waxaa noo sheegay ninka madaxweynaha laakiin afayeenka wuxuu yidhi madaxweyneena ma dhihin hadalkiisaana la qaadan buu yidhi haddaadan dhihinin maxaad u dhihi weysay madaxweynahaagu hadduusan waxiisa waa u diidi waayo waa hadli waayo waa beeni waayo marka aadan excuse noqon mayso walaale waxba noqonaysa taskaab waxa waaye ethoobiya yaa rabaa inaan aado qalabka aad leedahay waxa lasoo dhigtay xuduudaha soomaaliya muran kama taagna inay xuduudaha soo dhiganayso xaq bay u leedahay inaad soo dhigato waa xuduudeedii dowladnimadii iyo darisnimadii waa la waayey cadaawad baa loo abuuray nin yeelayaa ma jirto adigana walaal ila noqday saaxiib anna aan cadow kula noqdo cadowna kuu keeno qof yeeliyaa lama arko madaxweyne xasanna waxaad ka hadlaysaan aadanow uma socdo dowladnimo uma socdo aragtidaas ma lahan
أفرتني سدد مليون شات وفمك سوي حرب أخد داعة مركو سفر على يو أفر ولا المدرسة ولوريجا يعرضوا كحسنة يا كدة على مركو حما عاوه يو أفر تفودي سيفنا سوالف ما عاوه يا كدة على ناس نجلس دول نوضوا الوقرة بنيا ور وياهاي إنه سلقي كتجينين شرف كتجينين سوامالي ديو حريرة وسنكيني كرني ويا سؤال دان كوي ديو حسن شيخ محمود يتيم كيسي هراب معني الدولة نمضوا وحي آت قدنا هنا هنا يوقف هيدا يستان قبس الشدة قبل كشبع الله هوسي ما كلتها هنا يقبسن كران والله هرت أنا واحد قوا آذن وواحد كهر دورت معمول ك قبل كشبع الله تبدأ بعصام مرتي بنا وين واللي قل لي هاي شلون عند حدا بيها كذا هاي وادوا تبدأ كوه هاي وحي لوس بين هاي وحي هاي أذيك ما كلتها هاي أذيك ما كلتها هاي وقت كان هاد اللي تشوقه إن هراب علن كيجو استعماله يا أي قبسن كران شبه الله هوس باي يبكل والله هدي هتساس لي إنك استعد عيسى الدحواء إذا ما يهبل اسمه يدخل لما الدياري هدنا وحد مده هدي نما كم كدول دوتان كان جيدي فرماش وماشى صور نوبي يقلب كوينا وسمال سمال سمال وكوين كحنت وقلي ورأس كذا لا ضحي ها ورأس كذا لا ضحي aad ii aad baad u mahsantahay walaalka isaga oo maadsan yahay ee markaysay walaalyaal dad fara badan ba soo wactamay dadka soo wactamay oo dhan waxa weey inta hadashayna waan u mahadnaqayna inta hadli weydana waxa weey waan u mahadnaqayna ama raali gareen baan ugu dareyna ee